ciidamada booliiska ee magaalada Ceerigaabo ee Soomaaliland ayaa xabsiga dhexe ee magaaladaasi u taxaabay wariyihii telefishinka caalamiga Star uga soo warramayay magaaladaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, waxaana xariga wariyaha ka dambeeyey iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo dhibsaday war u hore wariyuhu uga tabiyey oo ku aadanaa dhibaatada ay duxusha la gubaa ku leedahay deegaanka, balse iskuduwaha warkaasi dhibsaday oo isaga laftiisu dhibaatada ay duxusha deegaanka ku leedahay ka hadlaya waxa uu sheegay. Aafo ballaaran oo jirta bilxaqiiqa ayaa jirta oo gobolka ka taagan ka jira duxusha, hadday tii dhinaca galbeedka iyo hadday dhinaca koonfurta naga xigta iyo bariga dhinacaana ka dhacay sidii manaayir ku sheegay buurta mareysa sanadkan soo afjaro. Gobolkeenu waxa weeye gobol fog, dhibaato gaara buu leeyahay, xuduudo buu leeyahay mataqaanaa beelo gobollo kale iyo xuduudo leeyahay Soomaalidii, dhibaato weyn oo gobollada kale jirin baa runtii ka jirta. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in gargaarnaal isuda qabsado oo maartii arrintaas laga hawlgalo. Mar kale iskuduwahaasi waxa uu si indhala'aana u dafiray hadalkaasi uu hore u jeediyey, waxaanu goob kale ku sheegay sida tan. Xafadaas maaha mid caafi ka jirta tegeliyaasha sidaan iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo dhowr jeer khadka telefoonka aan kula xidhiidhay waxa uu si cad u diiday inuu ka hadlo arrintani wariyaha ku xidhay. Xariga wariyayaasha ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqnoqday gobolka Sanaag, ilaa haddana waxaa arrintaasi afka ka xidhay oo aan ka hadal guddoomiyaha gobolkaasi Master Falay Patrick Kosar Maxamuud telefishinka caalamiga Star.